طريق سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم طريق كثيرة. اللهم صل وسلم وبارك عليه. عاو وهبين عيدة وهبين عيدة وهبين فرحة ديت وحالك عاو أنا كسور دويني وأنا أيام عم بتبدل لغة يمد دلك تبدي كندا يوين يا نورث أمريكا با يا يوروب واحد لغة يمد لبين تاسع عتي سومالي لان وهو قامين يو وسيرة ذا يا وفتي قبلارن تجارته كمدة وهو قامين يا مدن موسى بيحي عبدي مدحوينا جمهورية سومالي لان إلهي عمري كيسي عافمات كيسي بيلا هاردير ايو إلهي رزقنا هو بركيو إلهي وبدكنا هو بركيو قوشا وين لقاري مانتا لا يبن ايو وباي عادكا لقو يبن ايو مانتا قيين أقونسي كيسي ومال لان إنو باي عاد بطن لوقالو آدي آد بني سودة ويننا وانا طوالكا وانو نمد كولمباس وانو قيمة صوت درايف غري غار باي عرسونا كي يمد قدومي باتي قرب تاغن يساقونا نورت أمريكا مركا وحن إلهي كبريا إلهي إنه إلهي قول دخس بدن هل جنة ونكجل دون هذه الهيرة أنا جوجاس كجودة بلويت رئيس خمسة وجاس بشير عبد عبد الله الشيل وحنا الله يا هاي قول يا جبني مو سومال الملك سوي شو بقى هذه جنة وكسور وكاكا ما عندنا قيا وأسك هذه قط دوبتين محمد إلهي بان كبريا إنه إلهي نكون دي بركة يا دمان تيمبا خير يا بركة نكون رجينيا وانا السلام يا دمان تيمبا ملك سوي شو كتام بدل كدي dalkay dibadda joogay dalkii wadanka joogay ba guuliyo goobani maan u diray anigoo matalaya maanta ee madax dhaqameedka kaliya ee dibadda joogay ee isin ahaan u matalayay ee jamhuuriyadda Soomaaliland. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin ka soo salaamaynaa magaalada Washington DC dalka USA, annagoo ku soo dhaweynay madaxweynihii qaranka iyo waftigii ballaarnaa ee ay noogu yimaadeen North America. anigoo ah guddoomiyaha North America xisbiga kulmiye waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan waxaanan leenahay ilaahay kheyr iyo bashbasha uga dhigo hawsha qaranka ay soo guteen. Waa mahad ilaahay inay guul ka gaadheen oo ay ku soo dhammaatay guul iyo gobonimo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin ummadda Soomaaliland meel kasta aad joogtaanba. Alaykum, anigoo ah Maxamed Cumar Nuur oo dhallinyaradii siddeetanadii ka bilaabay mudaharaadada iyo kacdoonka SNM caawa madaxweynuhu halkaa uu nagu magacaabay uu nagu sharifay waxaanu sheegay halkaasi wixii aanu dadaalkaygii aanu u galnay Soomaaliland inay miro dhalisay. Madaxweynahana aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa erayadaasi maanta halkaanu jeeday halkaasaanu ka wadanaa insha allahu. Waxaanu doonaynaa oo kale inaanu geedi socodka aqoon raadinta geedi socodkiisa inaan halkaa ka wadno kana seexan mayno ilaa aynu waddankeenna aynu helno ictiraaf degan oo aynu safaarad la mid a safaaradda Soomaaliya ku leedahay Washington in laga ag sameeyo insha allah. bismillahi raxmaan raxiim. magacaygu waa Faysal Maxamed Suubane, guddoomiyaha jaaliyadda Columbus Ohio ee gobolka Ohio dhan dhammaan. waxaan maanta Virginia Washington u joognaa inaynu soo dhaweyno madaxweynihiina sharafta badan mudane Muuse Biixi Cabdi iyo waftiga uu hogaaminayo ee naga soo gaaray dalkii hooye. runtii waa wax aad iyo aad iyo aad loogu farxo. waxyaabaha inoo qabsoomay intii madaxweynuhu inoo joogay kulamadii qiimaha badnaa uu yeeshay horumarka iyo suuqgeynta qadiyadda iyo ixtiraafka Soomaaliland aad baan u bogaadinaynaa. dhammaan jaaliyadda Soomaaliland ee iskaga timi gobollada Maraykanka aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa sida qiimaha iyo qaayaha la ay u soo dhaweeyeen madaxweynaha iyo waftigiisa. maanta waxay noo qabsoomay kulan iswareysiya oo ay noo hogaaminayeen wasiiradiini la socday madaxweynaha. aanu ku wada qadaynay, laisku wareystay, caawana waxay noo qabsoomaysa insha allah kulan casho ah oo aynu madaxweynaha la cashaynayno. dhammaan waxaanu soo jeedinayaa jaaliyadda reer Soomaaliland ee Maraykanka iyo guud ahaan caalamkaba inay isku duubnaadaan oo ay qarannimadooda meel uga soo wada jeestaan. aad iyo aad baad u mahadsantihiin Soomaaliland guul. waxa weeyaan hodan cabdillaahi kaariye, anigu waxaan deganahay Seattle Washington, baan u imid xafladda. ilaa maantaanu wadnay si fiican bay u dhacaysaa arrimuhu sidii loogu talagalay si ka wanaagsan. intaan isugu timid oo dhanna waa reer Soomaaliland dar US citizen. aad baan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha iyo waftigiisa caaqibada wanaagsan iyo rajooyinka wanaagsan ay ummadooda geliyeen. annaguna wixii nagu soo hagaaga xagga qurbajooga diyaar baan u nahay.
الرحمن الرحيم آدي أبي دي السلام يا إبراهيم موسى محمد واحد جونا ما أنت مقالة واشنطن دي سي أنكو سو دوين أنا مدحوني جمهورية سومالان مدون موسى بيح عبدي يوفت دي سي هل كان واحد فريا وشيف في عانو هير سومالان هل كان واحد لو يبين ومدني مدى يقرني مدى سومالان انت أصينا وضع دقيقة أبن دمانتي دي السلام أنا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم مقعي وحرى سهرة بكر وحنا ميس مسلمة يو اس اي ما أنت شرف في النقطة هذا إنه يشاليه ده مراكين إنه مدحويني سومالان سو دوينه يوفت ده لسعتي ده وفتدو arrimaha ay wadeen ee fiicna waxay tusaysaa in wadankeenii horumar gaaray horumar aan la taaban karin markaa aan ku faraxsanayn caawo halkan joogo oo mahadsantiin TV-ga qaranka Soomaaliya Saturday hameen ahad isoo galeysa waxaanu joognaa Washington DC xafladdi state dinner ka madaxweynaha lagu soo dhaweeyay baan joognaa maantana conference-iga baan ka soo baxnay madaxweynaha iyo waftigiisu shaqo qaran bay weekend dhan qabanayeen caawana waa hameenkii la dabaaldegayeen shacabkoodii jamhuuriyadda Soomaaliland waxa xiisale madaxweynaha wax ku xidhan dhexdiisa ma jirtay shacabkiisa uu salaami doonaa uu la hadli doonaa yaa waan idin salaamnaa dhammaan reer Soomaaliland iyo asxaabtoodaba we have a long way to go laakiin insha Allah we will get there soon alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh magacaygu waxa la dhahay Ismaaciil Cabdi Ismaan waxa ka imid Columbus Ohio waxaan soo dhaweeynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hoggaaminayo waxaan leenahay kusoo dhawaada wadanka Mareykanka insha Allah waxaan isugu doonaa guulo fara badan baan rajaynaynaa maalmaha soo socda insha Allah taala ka soo yeeri doona waftigeenii ka yimi Hargeysa waxaan leenahay kusoo dhawaada dalka Mareykanka mar labaad iyo mar saddexaadba aad baad u mahadsantahay reer Soomaaliland meel kasta joogana waan xalay waan idin salaamayaa Soomaaliland ha noolaato assalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wa barakaatuh waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaa waftiga uu hoggaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda qaranka Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo golaha wasiirada la socota iyo dhammaan ganacsatada reer Soomaaliland ilaahay ba mahadde caawayda kaarka iyo xafladda waxay noogu dhacaysaateen rayrayn iyo farxad bay noogu dhacaysaa wafdigan mar dhaw ayuu soo galay waxaan leenahay guul iyo gobnimo reer Soomaaliland waxaan leenahay qof kasta oo calanka Soomaaliland kor u qaaday ee tawxiid kale wuxuu noqonayaa qof ilaahay kor u qaaday subxaana wa tacaala aad iyo aad baan salaamayaa caawo kale madaxaana Farwati Original happy birthday wa rahmatullahi wa barakatuh anigoo ah Saciid Xuseen Aamir oo ka yimid dalka Canada magaalada Ottawa waxaan halka ka salaamayaa dadka reer Soomaaliland dhamaantoodba madaxweynihii halkan noo yimid caawa oo isagaan sugeynaa imika waanu cashaynay dee salaan baan idin soo dirayaa kalgacal leh oo aad u fara badan wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu Axmed Zimaako ku magaca dheer xafladdii madaxweynahan joognaa maasha allah si fiican bay isugu dhacday inkastaanu ka nimid all way Canada alxamdulilah khayr weeyaan qasaa loo cashaynayaa loo dabaaldegayaa dee dadkiina aad buuda faraxsan yihiin kulkaa dee barasho wanaagsan dadkoo dhanna khayr bay kuwada socdaan warahmatullahi wabarakaatu saamiye fi sharbaan hay waxaan from canada canada ka yimid ottawa halkan waxaanu nimid xaflada soomaaliland ee caawa ka dhacaysa magaalada washington dc ee madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland muuse biixi cabdi iyo waftigiisu ay ku joogaan halkan kana hadli doonaan caawa waxaa leeyahay ilaahay waddankeenii waftigeenna ha ugu nabad celiyo wiiga maxaan ku dhahay ilaahay nabad celiyo wax wanaagsan oo khayr soomaalilandna u leh kuwii la noqday ilaahay ka dhigo madaxweynaha iyo waftigiisa soomaaliland guul baa leeyahay xaflad wanaagsan baa dhacaysaa soomaaliland guul aad baan idiin salaamayaa tv-ga qaranka waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu waa bakor axmed ciid bakor shaxmaad waxaan ka soo duulay atlanta georgia si aan ugu yimaado xafladan oo magaalada quruxda badan leh ka dhacaysa washington dc ka dhacaysa aad iyo aad bay qurux badan tahay xafladu meel fiicanna waa maraysaa waxa weeyaan ilaahay guul guul soomaaliland waxaana represent garanayaa ururka xoojinta qaranimada soomaaliland oo ah urur u jira xoojinta qaranimada soomaaliland ayaan ka socdaa iyaguna waxaan leeyahay guul guul reer soomaaliland waxaan leeyahay guul dhammaantiinba farxadba meel kasta waxa weeyaan dadku way faraxsan yihiin dhoolay ka cadeynayaan wa maasha allah waxa leeyahay rashiid magacayguna luftaasaam ku magac dheeraay waxaan ay community-ga auto iyo canada ka yimi in badan bay naga qaadateen in meesha nimaadno runtii isbeddelka soomaaliland imika ka socdaa ee ah embrace garanaya inay community-u ka qayb galaan horumarinta iyo taageerada policy-ga soomaaliland ee dibadaha iyaan ku wada jirnaa inteedan waxaanu madaxweynaha waanu soo dhaweynaynaa waxaanu mahadaqaynaa Dr. Ciise Kayd oo arrimaha ninkii initiate gareeyay ahaa
runtii gebigayguna boolisiga cusub ee iminka la yidhaaho all Somaliland meel walba ay ka socdaan ayaanu taageersanay. Waa mahadsantahay. Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar oo waxaan ka yimid oon ka socdaa Minnesota Minneapolis. Maanta runtii halkan waxaan u nimid inaanu ka qayb galno xafladda weyn ee uu maanta nagala qaybgelayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, annaguna garabkiisaanu taaganahay bulsho weynta meel kastoy ka kala yimaadeen. Maanta waxay leeyihiin guul waxaana soo iftiimaysaa iridii aqoonsiga. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aga waxaan ka salaamayaa dhammaanba marka u horeyso ummadda reer Soomaaliland meel kastoy dunida dacaladeeda ka joogaan. Waxaana mar labaad ka salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo iyo wafdiga uu hogaaminayo oo aan maanta caawa ilaa shalay aanu xaggan diyaar ugu nahay xafladda. Waxaana leeyahay gacmo furan kusoo wada dhowaada waa Sultaan Fuad, Sultaan Maxamed, Sultaan Diiriye, waa Sultaankii guud ee beesha Madhibaan. Waxaan xaggan ka salaamayaa dhammaan ehliyada, qaraabada, tolka meel kastood adduunka ka joogtaan. Waxaa maanta loo heegan yahay oo diyaar loo yahay oo dhexda loo wada xidhay sida aan ku heli lahayn ictiraaf. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan si yaroo fudud aan ku helno oo fadhiga ka wada kacay. Magacaygu waa Mawlid Haybe Cabdilaahi, waxaan ka yimi Columbus, Ohio. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay anagiiyo asxaabteyda iyo dhallinyarta oo dhalinba aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta soo dhoweyno madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo. Aad baan ugu faraxsanahay. Wax kale oo aan maanta dareenkayga aan ku qiyaas ma jirto. Maanta aad baan u faraxsanahay, maasha Allah. Waanu soo dhoweynaynaa madaxweynaha iyo wafdigiisa. Waxaan salaamayaa adeecadda madaxtooyada Muuse Biixi, annagoo ka soo lugaynay magaalada Ottawa kana nimidnay magaalada Jibuuti. waxaanu leenahay madaxweynaha iyagaan farxaddiisan meesha u nimidnay. haddii kalese dhulkaygiiba iska fadhihi lahayn. madaxweynuhu ha noolaadaan leenahay, Soomaaliland ha noolaataan leenahay, cirkaasi ha gaadho. ictiraafkana insha allah way helaysaa, bilaa kalaam hadal male way helaysaa. annaga taasi u markhaati furaynaa. ha noolaadaan Soomaaliland, ha noolaato. warahmatullaahi wabarakaatu. caawa waa habeen weyn, waa habeen qaran, waa habeen ku sultan taariikhda reer Soomaaliland iyo guud ahaan xariga Maraykanka. magacaygu waa Cabdisalaan Cali Maxamed, anigoo ku hadlaya magacayga iyo kan guud ahaan jaaliyadda reer Soomaaliland ee waddanka Maraykanka. waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aanu leenahay welcome to America. marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan jaaliyadaha reer Soomaaliland ee iskaga kala yimi gobollada dalka si ay u soo dhoweeyaan madaxweynahooda iyo intii nagala qayb qaadatay bannaanbaxba. waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. insha allah waxaan rajaynaynaa kulamadii madaxweynuhu la galay wafdiyadii kala duwanaa inay noqdaan kuwo midhi dhala, guulna u soo hooyay jamhuuriyadda Soomaaliland. bulshadana waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba aynu gacmaha isqabsanno, u midowno danteena iyo qarannimadeena jamhuuriyadda Soomaaliland. wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waxaan aad ugu faraxsanahay inaan imid Washington from Canada, Toronto to maxaan ku idhaahdaaye inaan la kulmo madaxweynaha iga soo dhoweeyo Soomaaliland. guul guul, maasha allah guul. halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan reer Soomaaliland gudaha dibaddaba. waxaanan idin leeyahay Soomaaliland ha noolaato. halkan waxaan ku soo dhoweynay wafdigii madaxweynuhu hogaaminayay ee nagu yimid Maraykan iyo North America community-gu ay ka soo qayb galeen. annagoo reer Columbus waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayo. waxaanu leenahay soo dhowaada guul Soomaaliland guul. hawl wanaagsan bay qabteen, ilaahay ha inoo siyaadiyo, meel wanaagsan bay inoo maraysaa. waxaan idin leeyahay Soomaaliland guul. anigu waxaa la ordaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, hargeysa dhan han salaamayaa macal Columbus meeshaan ku nool yahay. ilaa halkan cid kasta maanta way faraxsan tahay. waraxmatullaahi wabarakaatu. halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan warbaahinta Soomaaliland, gaar ahaan warbaahinta ka hadasha afka Soomaaliland, jamhuuriyadda Soomaaliland.
waxaan maanta halkan ugu faraxsanahay aadna aan u soo dhaweynaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland dareenkaygana aan la qiyaasi karin si wacan u soo dhaweynaa asalaamu calaykum raxmaan raxiim magacaygu waa yuusuf sultaan cali waxaan ka imid new jersey waxaan u imay inaan la kulmo madaxweynaha iyo wafdiga hoggaaminayo oo shaqo wanaagsan ka qabtay washington d c aad iyo aad baan ugu faraxsannahay safarkiisaas guul bayna ku dhammaatay aad iyo aad baanaan ugu faraxsannahay soomaalilan ha noolaato wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan meeshan ka soo salaamayaa sare soomaaliland oo dhan qurbajoog iyo qoqoljoogba waxaan leeyahay gobonimo guul soomaaliland madaxweyne muuse biixi cabdi si wanaagsan buu wafdigiisii iyo labada socday si wanaagsan bay arrintoodii u yimaadeen u dhammaysteen anaguna oon ugu mahadnaqaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan magacaygu waa kaafiya cabdi dirir waxaan ka imiday buffalo new york dhammaan waxaan salaamayaa jaaliyadda reer somaliland ee isugu yimi xafladan lagu soo dhaweynayo madaxweyne muuse biixi waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer somaliland gobolka burco hargeysa dhammaantood meel kastay joogaan waxaan leeyahay hambalyo madaxweynaha iyo martida la socota wasiirada dhammaan waan soo dhaweynaynaa waasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu assalaamu calaykum everyone my name is filson and i'm from minnesota and i came here to meet with the president of somaliland and i'm so excited to be here excited to meet him i'm glad to be here and insha allah dhammaantiina waan idin salaamayaa salaamu wabarakaatu aniga magacaygu waa amiin ismaaciil muuse waxaan ka yimid chicago waxaanahay arday sharafay tahay inaan ka soo qayb galo madashan aadka u quruxda badan oon soo dhaweyno madaxweynaha waxaan leeyahay somaliland guul midnimadeena ku nahay waxaan leeyahay qof loo reer somaliland isaga ambassador oo mateli karaa somaliland calanka meel wadaha la geeyo or meesha hala matelo waddanka hala matelo raxiim magacaygu waxaweyne cabdullahi ibrahim jaamac cabdullahi biid anagoo kasoo kicisitnay stateka manisoda waxaan nasiib u helay wafdiga ballaadhan ee madaxweynuhu jamhuuriyadda somaliland hogaaminayo muuse biixi cabdi dhammaanteen meel aan joogno maanta waxay noo tahay dabaaldeg waa ictiraafku waa inoo soo dhow waxaan ku ballamannaa isku duubni iyo boqolkiiba boqol iyo goolkeenu aynu ka himi la dhalino ilaa boqol sanana haynu u qaatay waraxmatullahi wabarakaatu waa salaamayaa t v-ga qaranka jamhuuriyadda somaliland magacaygu waa maxamuud jaamac diriye waxaan ka yimi minnesota magaalada minneapolis waxaan u hambalyeynayaa shacabka jamhuuriyadda soomaaliland dhammaantood waxaanu soo dhaweynaa wafdiga madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland uu hogaaminayo waxaan leeyahay hambalyo assalaamu calaykum waa ku faraxsanahay waa imaado meeshan madaxweynihii soomaaliland oo imaadayo oo iyo dhammaan dadkii oo dhan waa ku faraxsanahay soomaaliland ha noolaato barakaatu magacaygu waxa weeye xirsi ismaaciil aadan waxaana ku hadlayaa magaca jaaliyadda kanada ree kanada dhammaantoodba aad iyo aad baan ugu faraxsanahay madaxweynaha qaranka iyo delegationkiisa inaan ku soo dhaweyno maanta washington virginia area marka munaasabadan sharafta iyo karaamada leh aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galno aad iyo aad baad u mahadsantiin dhammaantiin bismi illahi raxmaan raxiim marka horeysa waxaan salaamayaa soomaaliland meel ay joogaanba waxaan leeyahay maanta waxaynu gelanaa ay soomaaliland noqonaysaa waxii wax hore ka duwan waddan adduunku ictiraafsan insha allah inuu dhowaan noqonaa meel aad joogtaanba waxaa leeyahy reer soomaaliland hambalyo hambalyo waxaan leeyahay in badan ayaynu wax sugnayn waxaad moodaa maanta inuu isbedel nagu imanayo marka qof walba waxaan leeyahay farax meeshaad joogtidba ku wafdiga uu madaxweynuhu hogaaminaya ee wasiirana waxaan leeyahay hambalyo shaqo fiican baa qabateene reer somaliland reer maraykan ee somaliland joogay shaqo fiican bay qabteen meel walbo way isaga yimaadeen waxaan leeyahy reer somaliland guul baan leeyay guul asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu alaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa ibraahim khaliil ibraahim from ohio oo ku sugan caawa iyo hoolka waxaan u rajaynaynaa mujtamaca reer somaliland inta halka joogtaan inay farxad madaxweynahooga kula qaataan iyo delegationka wafdiga dhammaantood inta waddankii joogtaana insha allahu tacaala reereynta ay quluubta nagala joogaan waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinaynaa cid kasta oo uu ka mid yahay maxamed oo hadda kabaradayla hortaagan dhammaantood waxaan leeyahay taariikhdu idin qarin mayso oo mar labaad iyo washington d c